Mulkiilayaasha dhirta beeyada ee gobolka Sanaago maanta kulan ballaaran magaalada Ceergaabo isugu yimi ayaa si adag uga hadlay hadallo dhawaan ka soo yeeray mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka oo ku aadanaa in la hakiyo iibinta iyo ka ganacsiga beeyada taasi oo dadka beeyaysatada ahi si weyn uga cadhoodeen waxayna meesha ka saareen xubnahani in beeyada Sanaag aanay wax daweyna u baahnayn sidoo kalena waxay sheegeen in ganacsatada Sanaag ee beeyada u iibgeysa dabeeduhu ay hargeysa kala kulmaan caqabado tiro badan taa beddelkeedana ay ka dhoofin doonaan deegaanka gobolka Sanaag hadii aan wax laga qaban arinta waxa keenay markii laga dhigaadeeyay salaadinta gobolka Sanaag ee Hargeysa jooga oo ka hadlayay maalmahan ba ee beeyada iyo nidaamkeeda markii laga dhigaadeeyay ayaa waxa isu yimid dadkii iska lahaa baasha deegaanka ahaa ayaa isugu yimid gobolka Sanaag waxaana cadeynayna inaan beeyada dhirtayadu ma dhiman dhirtu dhir buuray ku taala ma dhiman sideedii bay wada tahay cid kale oo aan u ogolahay oo wax ka qabanaysaana deema jirto laakiin dadku ilaahay waa dadkan halkan fadhiya waa qabaailkii way ka kooban yihiin waxaan u sheegaynaa dawladda waliba hay'adda deegaanka waxaan u sheegaynaa deeq qurci iyo bihi dhirtii inay gobolka Sanaag waxba kama qabtaan geed wali meel kama beerin inay beeyadii dadku ilaashanayo dad baaba lahaa oo ilaashanayo sida adhigooda oo ilaashanayo inay tii ka hadlaan ma ogolin ay wax ka sheegaan beeyadu waxaanu ka midnahay dad kale ee dhirteeda leh ee gurta ee ka ganacsan waxaanu nahay dad aad iyo aad iyo aad loogu dulmiyo magaalada Hargeysa iyo gudaha Soomaaliya waayo dad ama cadaan ha noqdeen ama madow ha noqdeen waxaanu leenahay beeyada iyadu way caafimaad qabtaa waa wanaagsan tahay waanu dhoofsan karnaa ma aha marba inta qof imaado inuu yiraahdo waanu kaantaroole oo waanu xidh waxaanu qaranka iyo ummadda iyo dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha ka codsanaynaa in beeyada iyada faraha laga qaado oo loo sii daayo dadka ka ganacsanaya waayo waxaa hore ugu dhacay xoolaheenni baa la xidhay maantana waxaa la rabaa in beeyada la xidho ma rabno taa waxaanu doonaynaa beeyada naloo fasaxo kala dhaxlaa dad kale baanu ka midnahay waxaa la sameeyaa lama beero oo lama gaaxiyo oo lama yiraahdo waa la dhaqaalaynayaa waa la gurtaa keliya oo ninkaanu ka iibinaa waxaanu rabnaa inuu xorriyo waxaanu leenahay dadka qaylinaya iyo shirkadaha ay wax naga iibsadayna hala nabadgeli waxa iyagana dhakhtarna idinkama baahnin dawana idinka ahnin korinna idinkama baahnin qolada shirkadaha waa anaga aana waxaan leenahay hadday idin suura gelays haba tegin Hargeysa iyo eeryadeeda halkiina ku hagaaj waxaan leenahay dadka faraha laga qaado wixii la talinayaa ha u yimaado oo wixii wax taraya ha u yimaado laakiin jidgooyadan Hargeysa taala waxaanu ku baaqi doonaa haddaan laga qaadin waxaanu ku codsanaynaa madaxweynaha iyo wasaaradda deegaanka iyo wax alla waxay khusayso iyo wixii mas'uul ah dadkan sagaalka meelood ka naafada ah ee baddu ka xidhan tahay ee cirku ka xidhan yahay ee xoolihii laga joojiyey ee abaaruhu hadhayeen geedkaa kiilogii laga guranayana inaan lagu muddo soo baro laga joojiyo haddii arrintaa faraha laga qaadi waayo waxaanu ku ballamaynaynaa dadka reer Sanaag mudaharaad taxriir in deeli laysugu soo haddaan xooloodeen xornimada iyada iyo beeyada iyada nabadgelyadeeda waanu ka joojinaynaa inay galbeedba u baxo hortaa boqol oo sano ragalaa ilaalinayay kuwaas waa ka warrameen dhirtii dadku xooluhu cuni jiray yubi iyo qodo daaqa iyo qaram waxaanahay dadka beeyooyinka raaska laftiisa waxaan leenahay dawladda dhirtayadu waa qoyan tahay waanoo dad qabtaa annagaa xor u ah halaga daayo sanaaga xagashada oo weliba wasaaradda deegaanku hagadaysa xagashada meesha ku jirta waxaa ku jira in gaalkani iskamu imano ma oran debeyada waa joojiya cidda dabada ka wada eele aan joojino ee soomaaliga ah ee beeyada innaga inagu faragelinaya taa inaga dhex baxo ama dawlad aan noqonno ama cid kastaba ha noqotee wixii ummadda dan u haya dadku waa u diyaar laakiin wixii dandara la socda taa iyada lama ogola waana la iska hubinaya beeyada iyada ninkii nagula hadla ama dooda ama ku hadlana ma aqbalayno dekadana haddaa tiina diidaan dekadaanu u leenahay lagala baxo faraha dadka cunaqabataynta dadka ku jira wasaaradda deegaanka arrinta faraha kala baxdo hana la ogaado si kastaba haatee ganacsiga beeyada ee gobolka Sanaag ayaa ah lafdhabarta labaad ee dhaqaalaha gobolka Cabdiraxmaan Axmed Ilsar